wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa toobar ku saabsan habka barista cashuuraha u qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolada Togdheer, Zanaag, Sool, Saaxil iyo Sarar. Waxaana xiritaanka toobarkaasi ka soo qayb galay agaasimada ku-xigeenka waaxda cashuuraha bariga ee Soomaaliland, madaxa barista cashuuraha iyo sidoo kale madax qaybeedka cashuuraha waaweyn ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimada ku-xigeenka waaxda cashuuraha bariga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, Maxamed Xasan Saleeban, waxaana uu kula dardaarmay howlwadeenadaasi inay uga faa'iideeyaan aqoontaasi la baray gobolladii ay ka yimaadeen. Maanta halkan waxaynu isugu nimid tababar ku saabsan habka baadhista cashuuraha. Waxaanu u qabanaynay gobollada Sool, Sanaag, Burca, Dacwiin Togdheer iyo Saaxil. Tababarkaas ku saabsan habka baadhista cashuuraha waxaynu ugu talagalay habka baadhista cashuur bixiyayaasha. Ujeeddada aynu ka leenahay tababarkaasina waa kor u qaadista habka xisaabeedada iyo baadhista casriga. Waxaa kaloo aynu ugu talagalay kor u qaadista dakhliga. Waxaan kaleynu doonaynaa inaynu kor u qaadno tayada iyo aqoonta shaqaalaha ee ku saabsan habka baadhista casriga. Kaasi ujeeddada aynu ka leenahay tahay inaynu kor u qaadno dakhliga, inaynu kor u qaadno nidaamkeena adeega cashuur bixiyayaasha, nidaamka adeega shaqaalaha, taasoo ah reformka ay wasaaraddu wado, wasaaradda horumarinta maaliyaddu, oo aynu doonayno inaynu kor u qaadno habka aynu ugu adeegayno dadka cashuur bixiyayaasha. Runtii waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan runtii ay shaqadeena ka muuqan doonto, habka adeega dadka aynu u adeegayna cashuur bixiyayaasha ay ka muuqan doonto. Mararka qaar waxaa dhacda in dad qof cashuur bixiyaa ay uga soo gudbiya xisaabbino kaasoo cabanaya. Marka habkan tababarkan waxaynu ula dan leenahay in cashuur bixiyayaasha inan soo gudbiya xisaabbidada kuwooda cabanaya iyo kuwa aynu inagu aynaan ku qaasayn xisaabbidkoodaba inaynu dib u eegi karno, oo aynu aqoonta shaqaalaheennu kor u qaadi karayno, baari karayno, islamarkaana hubin karayno xisaabbidada iyo waxyaabaha layna soo gudbiyo. Runtii waxaan rajaynayaa aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rajaynayaa inay adeega iyo shaqada aynu dadkeenna u hayno ay wanaajin doonto, kor u qaadi doonto dakhligeenna, kor u qaadi doonto cashuur bixiyayaasha iyo sidaynu uga adeegayno habka shaqaalaheennu u shaqaynayaan. Marka runtii waxaan rajaynayaa aad ka faa'iidaysan doontaan, ka muuqan doonto nidaamkeenna shaqo. Runtiina mar walba waxaan u taagannahay nu adeegaynaa waa dadkeenna, innagu waxay nahay dad adeeg bixiyayaalo cashuur bixiyayaasha u adeegaya. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa mar kastaba inaynu horumarino. Runtiina wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay wadaa isbedello iyo reformo fara badan. Marka reformkaas unbay qayb ka tahay tababarkana ma noqonayo kii ugu horreeyey, waa tababaro fara badan oo isdaba socda. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa wasaaradda maaliyadda ku ammaanay doorka ay kaga jirto kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha maaliyadda. Waxaan ka faa'iidnay tababarka naga qabtay tababarka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalmadiisa Burca, tababarkaasoo ku saabsanaa auditka taxation macaamiisha loola macaamilo cashuurta lagu dabageli lahaa cashuurta ku baaqata cashuur bixiyaha. Waxaan ka faa'iidnay sidii loo sugoyin lahaa cashuur bixiye markuu ku yimaado. Waxaan ka faa'iidnay sidii loo soo ururin lahaa cashuurta baaqatay sanadkii hore. Waxaan ka qaadanay tababar ku saabsan taxpayer auditor, sida loo baaro qofka macmiilka ah cashuur bixiyaha xisaabcintiisa. Waa si fiican buu hadlay tababar buu awalday. Waxaa halkaasi lagu maamuusay shahaadooyin shaqaalihii ka qayb galay tababarkaasi muddada ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca kale, agaasimada ku-xigeenka waaxda cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, Maxamed Xasan Saleeban, oo uu weheliyo maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Togdheer Maxamed Muuse, ayaa kormeeray xafiisyada wasaaradda maaliyadda ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo uu kula qaatay mas-uuliyiinta laamaha si kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer. Waxaanay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa isla markaana loo labanlaabi lahaa shaqada ay wasaaradda horumarinta maaliyadda u hayso qaranka Soomaaliland. Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.